kulanti wacan saaxiibayaal meel walba joogtaan magacayga waa qaliiji weli waxaa ku jirnaa casharadani baro afka jarmalka waxaa wadnaa qaybtii 16aad oo aan maanta ku fiiri doono kaasus ama fiefele haddii aad xiiseynaysid daawasho wacan ilaa hadda waxaan soo barnay saaxiibyaal sida masculinka femininka iyo sidoo kale neutralka ay isku kala bedelayaan nominativeka accusativeka dativeka waxaa dhahnay wixii masculine ah wixii qaadanayaan da markay nominative joogaan wixii feminine ah ama dadig ah wixii qaadanayaan d markay nominative joogaan wixii labadu ka soo harana oo la dhaho neutral wixii qaadanayaan das marka intaas aad soo qaadanay dadi dastas waxa waaye shakhsi shakhsi marka maanta waxaa soo fiirinaa saaxiibyaal wixii masculine ah oo deer qaadanaya sida aan plural form ugu dhigi lahayn ama qayb jamac ah wixii feminine ah sida aan qayb jamac ugu dhigi lahayn iyo sidoo kale tood wixii neutral ah oo das qaadanaya sida aan qayb plural form ah oo ugu dhigi lahayn dhamaantoodna waxay ku wada shaqeynayaan waxa tahay d waxaa dhahnay masculine waa deer feminine waa d neutral waa das markii aa waxaas dhan plural ka dhigaysidna waxay qaadanayaan di wax walba oo jamac ah jarmalka artikalka qaadanaya waxay tahay erigaas di ayuu qaadanaya laakiin inta aanan u gudbin qaybtas kale waxaa rabaa qaabka ay noomenada isku bedelaan markii ay plural noqonayaan qaybta koowaad tusaale ahaan waxaa jiro magacyo qaar ah oo haddii ay qaataan dhammaadkooda er ama al iyo sidoo kaletood an aysan qaybta plural-kooda aysan wax badan iska bedelayn maxaa ka mid ah tusaale ahaan waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee mantel mantel waxaa ladhahaa jaakadaha dhadheerkaa ladhahaa sawir ahaan baa idinku tusi doonaa jaakadaas mantelka ah waxay qaadataa dee ay qaadataa oo markay jamac noqonaysana keliya aadan ayaa waxay isku bedeleyso aa umlowd oo aa dhibcaha leba isku bedeleysaa laakiin asal ahaan formka magaca isma bedelin oo keliya dhawaaq ayaa iska bedela oo de mantel ayuu noqonaya meeshaan intan waxay ahayd mantel qaybtan waxay noqonaysaa mental oo ah dhawaaqaas bis ayaa iska bedel laakiin qoraal ahaan sideed ayuu ahaan lahaya laakiin meeshii deer ahayd waxay qaadatay d wax walba oo plural form ah ama qaab jamac ah jarmalka wuxuu qaataa d ayuu qaataa waxaataas waxaa lamid ah dee plover plover waxaa lahaa fanaanadaha dhaxanta lahaa inta badan oo dhaxanta loo gashto markay isbedeleyso dee bis ayaa waxay noqonaysaa d oo asalka magaca siis ayuu utagnanaya oo misbedelaya asal magaca oo di plover oo noqonaya oo ah asina fanaanada dhaxanta oo badan oo jamac ah waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee fela oo ah inta badan maqasheen waa qaladka qalad markuu qofka sameeya waa difela dee fela markuu plural noqonaya ama jamac noqonayana keliya wuxuu qaadanaya d oo wuxuu noqonayaa fela intoo aragteen er u dambeysa oo ku jirtaa meeshaan sidoo kaletood mantel waxaa u dambeysa al ashn waatanaha oo wax goodin iska bedelaana waxaa lamid ah dee sesel a lamid ah oo asin al u dambeysa waxaa la inta badan kuraasta gacmaha sarta la inta badan asin wuxuu noqonayaa di sesel noqonaya oo deerti ayaa waxay isku bedesha keliya d waxaa lamid ah sidoo kaletood dee vagn oo an u dambeysa ayadana vagn waxaa la inta badan wax walba oo la jiida qaar magacyo ekstra ku daraan oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan kinder vagn oo kaletood aa maqasheen gaariga caruurta oo la jiido kaletood sidoo kaletood einkofs vagn maqashaan baa laga yaabaa oo markii adeega galeysiin oo kaletood oo kale aa qaadanaysiin iyo vagno kaletood oo kala duwan marka wax walba oo la jiidayo ayaa waxaa lahaa vagn ayaa lahaa inta badan baabuurta waxa kale sii jiida inta badan waxaa lahaa vagn marka vagn wax walba oo la jiidaya lahaa gacmaha lagu jiidayo dee vagn oo asigana daadii waxay isku bedelaysaa keliya d vagn ayay isku bedeleysaa oo ereyga wax guuna iska bedelaya malahan sidoo kaletood dee koba oo ah jirka keliya waxa iska bedela waxay tahay deertan ayaa wax isku bedeleyso d ayay isku bedeleysaa oo dikoba ay noqoneysaa oo ah jirka sidoo kaleetood dee hukn oo ah dhabarka wax iska bedela waxay tahay keliyaha deer ayaa waxay isku bedeleysaa d waxay noqoneysaa di hukn sidoo kaleetood farta dee finger waay waa hal far d finger waxay noqonayaan farayaal badan ayay noqonayaan oo dida ayaa deerta ayaa d isku bedesha oo keliya sidoo kaleetood dee magn oo ah caloosha waxaa isku bedeleysaa di magn oo eeda ayaa waxay noqonaysaa ee umlowd ayay noqonaysaa
marka ereyada af Soomaaliga isku day inaad hortooda ku qortid laakiin muhiimadda aan kale waxa tahay in haddii magacyada intooda badan ee AA u dambeeso ama AL u dambeeso ama AN u dambeeso in aysan eriga asal ahaan magac asal ahaan uusan isbedelin laakiin kaliya oo qaadanaya tahay D intan waa tusaalooyin erey intan ka magac intan ka badan baa jira oo ayagana soo kala tood AL haddii ku dambeeyaan aanan isbedelin oo kaliya laga yaabo wixii magacyadan A, A, I, O da ay inta badan naqanayaan umlaut ay isku badalayaan ama qarkoodna ay sidoo isku dhaafaan hadda salaano kala tood Wagen isma bedelin oo Wagen caadi ay noqoto laakiin mental way isbedeshay oo mental ay noqotay qayb kale dad saaxiibyaal oo ayagana ah haddii oosan magaca u dambeynin wax shaqal ah shaqalada waxaa la A, A, I, O, U faulka ah haddoosan u dambeynin wixii u qaadanaya nomad markuu naqanayo wixii u qaadanaya waxa tahay ee ayu qaadanaya oo tusaal ahaan waxa kamid ah deeqoog kamid ah oo ah goonooyinka dumarka qaataan haafka ah ayada sawir ahaan badan ku tusdoona hadhow waxay naqanaysaa oo dii waxay isku bedelaysaa oo umlaut isku bedelaysaa oo laba dhibcooda qaadanaysaa hoke ayay naqanaysaa oo ah ee ayaa raacaysa oo kaleeto waxaa kamid ah dee ansuug oo ah suudka wuxuu naqanaya dee ansuuga oo naqanaya oo ah suudadka naqanaysaa waxa shaqal uma dambay meeshan kaada u dambeyso gaa u dambeyso haa u dambeyso ee la u dambeyso hadii ee u dambey lahayd oo kale shaqal u dambey laakiin hadirtan waxa shaqal u dambey malahan waxa kamid ah tiish baa kamid ah miiska oo wuxuu qaadanayaa bis di tiisha oo naqanaya meeshan oo ee bis ayuu raacaya waa miis miisas badan dee shtuul sidoo kale waa kursiga di shtuule uda umlaut isku bedeleysaa oo waxay naqanaysaa di shtuule miisaska dee kopf oo ah madaxa di kopf madaxda madaxyaasha di hand oo ah gacanta di hende oo ah gacmaha ee bis ay raaciso aad caadiga ahna ee umlaut isku bedeleysaa sidoo kale dee arm baa kamid ah oo gacanta ayadana ah di arm gacmaha das bein baa kamid ah ayadana di beina oo ah lugaha bein lugtway dee zahn oo ah ilig di zähne oo ah ilkaha oo aadi ayaa umlaut noqotay ee kala toodna wal raaci aadi ayaa umlaut noqotay ee wal raaci sidoo kale tood di brust ah kamid ah xabadka ama naaska di brust xabadaha ama naasaha ayadana sidoo kale tood marka qaybtan oo ujeedin saaxiibyaal haddii oo qaybtan shaqal uusan u dambeynin waxa u qaadanaya kaliya ee ayaa u doomareyso meelaha qaar ahna shaqalada qaar ahna waxay qaadanayaan umlaut ay isku bedelayaan oo ooda caadiga ah waxay isku bedeleysaa umlaut ay isku bedeleysaa qaybtan aydana waa qaybta hore lamid tahay meeshii ee karaacaysay tanna eeq ayaa karaaciso haddii magaca oosan shaqal u dambeyn oo tusaale ahaan waxaa kamid ah waxaa kamid ah das clyde baa kamid ah clyde waxaa la cambuurka dheerka ah ee dumar gishtaan baa laha sawir ahaan baa intiidan ku tusi doonaa hadhow wuxuu isku bedelinayaa di clyda buu isku bedelaya oo eeq ayaa raaciso erigi inta yaalo diina way qaadanaysaa oo dast way ka baxaysaa sidoo kale das build baa kamid ah oo sawirka hadhow waxay naqanaysaa di builda oo ah sawirada ayaa naqanaysaa oo waxaa raacay bis eeq ayaa raacday waxaa kamid ah das buuq oo buug ah hadhow waxay naqanaysaa di buusha oo uudi waxay noqotay uu umlaut eeqna way raacday waxaa kamid ah das eigentum oo ah waxa aad leedahay di eigentuma waxyaabaha aad leedahay baa imaaneyso oo jamac ah sidoo kaleeto dee mund oo ah afka di munda ay naqanaysaa ayadana uuda waxay isku bedelaysaa laba dhibcood eeqna way raacaysaa oo munda ay naqanaysaa marka meelahan shaqal uma dambeeya haddii uusan kuwan shaqal u dambeynna qeyb waxaa jirta oo eeq raaciso sidii hore waxa tiyoor waxaa kusoo sheegnay bis inay ee raaciso tanna eeq ayaa raaciso si aad si fiican ugu sii fahantaan qeyb kale ayaa iyagana kusoo diray oo uu kuleeyahay waxa ay qaadanayaan buu kuleeyahay kuwan markii aad jamac ka dhigaysid n ama en ayay qaadanayaan uu kuleeyahay haddii oo magaca u dambeeyo e u n g h e i t oo height loo akhriyo kite oo k e i t eta iyo shaft ada u dambeyso magaca hadhuu marka pronomen naqanayo waxa u qaadanayaa buu kuleeyahay n ama en oo maxaa kamid ah tusaale ahaan waxaa kamid ah di gravata baa kamid ah oo garabaatiga caadiga la xirto maxaa u dambeyso e ayaa u dambeyso oo ah eega caadiga waa kanaha oo hadhow wuxuu naqanayaa gravatin buu naqanayaa oo en ayaa ku darsameyso maxaa kaleto lamid ah di hose baa lamid ah oo waxaa u dambeeya ee ayaa u dambeyso di hosen bay naqanaysaa oo sarwaalada hose waxaa laha sarwaalka di hosen sarwaalada oo waxaa ku darsantay
N ayaa ku darsantay. Diyaka waa jacket caadiga ah, A ayaa u dambeeso, A ayaa u dambeeso maxay ku darsamayso, N ayaa ku darsamayso oo waxay qanaysaa diyakin oo ah jaakadaha, diuwa oo ah saacada, wahadu waxay qanaysaa diuugan bin qanaysaa oo saacadaha ay qanaysaa qayb kale, di frau haweenka oo jumca, di bekray ay qanaysaa meshan AE ayaa u dambeeso, meshan AE ayaa u dambeeso oo wuxuu ku leeyahay di bekrayn bukle oo bekray waxa la meesha routine inta badan laga iibsado. Di Zeitung UNG ayaa u dambeeso, Zeitung waxa la journalada ee UNG, hadoon UNG hada u dambeeso waxay qaadanaysaa AN ayaa qaadanaysaa oo ah di Zeitungen journalada. Di Krankheit oo ah aydana cudurada, Height ayaa u dambeeso, Krankheit waa cudurada, Height. Di Krankheiten AN ayaa raacaysa oo waxay qaadanaysaa cudurada. Sidoo kale waxaa la mid ah di Möglichkeit oo macquulnimada ah, di Möglichkeiten ayaa qaadanaysaa macquuliyal, waxyaabo badan macquul noqon kara, Height way, Kite way. Sidoo kale di Freundschaft baa ka mid ah saaxiibtinimada, di Freundschaften ayaa qaadanaysaa meeshan oo saaxiibtinimayaal tiro badan ah. Di Schulter ee R ayaa u dambeeso oo garbaha ah, waxay qaadanaysaa di Schultern bay qaadanaysaa oo garba ayaa raacaysa. Sidoo kale di Se oo ah suulka, di Seen oo ah suulasha. Sidoo kale das Auge, isha, ee ayaa u dambeeso di Augen indhaha, di Nase sanka, di Nasen sananka, de Junge cunuga, di Jungen dhalinyarada, adoo Junge waa wiil, wiilasha yacni micnaha, oo jamac ayadan ah UNG ayaa u dambeeso. Marka qaybta ayadan ah wixii intan u dambeeso jamac ahaan waxay qaadanayaan buu kuleeyahay N iyo AN ayay qaadanaysa ayuu kuleeyahay. Marka saaxiibyaal, qaybo kale tood kale oo sistamyaal gooni ah, intan waa tusaale bis aan rabnaa idinku tuso sida ugu macquulsan la isku kala bedeli karo, way ka badiyin intan, laakiin inaa un elefantana raa markuu horeyso qaabka oo sheyga markuu caadi yahay oo sida kale isku bedelayo. Wixii hadda meeshan di qaadanaya dhan waxay noo yihiin feminine, wixii deer qaadanaya qaybtan deer ka qaadanaya waxay noo yihiin masculine, wixii das qaadanaya qaybtana waxay noo yihiin neutral oo formkiina caadiga ah raacan. Laakiin wixii inta ku jir dhan waxa waaye plural, waa dhammaantooda waa wada qaab jamac ah. Si aan marka cashirkeenii hore usoo qaadanay ugu dabaqno, waxaan rabaa inaan markale idin soo xasuusiyo marka la sawir ahaan usoo qaaday. Waxaan dhanay masculine oo nominative ah waxay qaadanaysaa deer, feminine waxay qaadanaysaa di, neutral waxay qaadanaysaa das, ayadoo jamcahan waxay qaadanayaan pluralkan waxay qaadanaysaa di. Markay acoustive noqoto masculineka deer waxay isku bedelaysaa den, dative waxay isku bedelaysaa dem, femininka markii diida ahayd acoustive waxay isku bedelaysaa di, dativena waxay isku bedelaysaa deer, neutralkana waxay isku bedelaysaa waa dhanay das, nominativekeeda waxay noqonaysaa acoustivekeeda das, dativekeeda das. Pluralkana wuxuu marayaa isla systemkii ku horumarayn ba marayaa, oo plural nominative waxaa waaye di, acoustiveku wuxuu noqonayaa asna soo kale di, dativekana wuxuu noqonayaa den ayuu noqonayaa. Marka kuwan casharada hore tusaalooyin baa kasoo qaadanay oo jumlad ayaan ku dhisnay, ayagana kuwan jumlad ayaa ku dhisanaa maanta oo ah waxaan dhahaynaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa plural di oo nominative ayaan soo qaadanaynaa. Nominativeku waxaa dhahnay sentence-ka wuxuu ka galaa ama jumlad wuxuu ka galaa qaybta subject-iga ama qaybta sentence-ka ka bilaabmo. Meeshan waxaa ku heysanaa di studenten lernen deutsch, adoo di studenten oo ah ardayda oo jamac ah, lernen deutsch waxay baranayaan jarmal ayay baranayaan, adoo waa hadame jamac tahay qaybtan subject ay tahay waxaa waa marka nominative plural ay waayo. Haddii aan marka qaybta acoustive kasoo qaadano ayadana ah di ah, waxay noqonaysaa via lesson di busha, via aniga lesson waxaa akhrinaynaa, di busha buugaagt ayaa akhrinaynaa, oo markaana waxaa soo qaadanaa di. Haddii aad neutral haleed, asal ahaan das buuk waa meeshan. Haddii aad buu meeshan aad rabto inaad ka dhigto acoustive, waxay noqon lahayd marka via lesson das buuk, waxay noo ahaan lahayd markaas hal buug oo acoustive. Laakiin maadaama jamac tahay, via lesson di busha waxaa akhrinaynaa buugaagta. Sidoo kale acoustivekii dativeku waxaa dhahnay waxay galaan qaybta u dambeysa sentence-ka ama qaybta objectiga ay galaan ama ficil lagu sameeyaa ah. Qaybta dativeka oo plural-ka soo qaadan saaxiibyaal wuxuu ku leeyahay wie helfen den leute, waxaan caawinaynaa dadka ayaa caawinaynaa, oo di leute ma dhihi kartid meeshaan. Wie helfen waxaan caawinaynaa den leute, dadka ayaa caawinaynaa, oo waa plural dative ah oo ah qaybta u dambeysa sentence-ka galeysa waaye. Marka saaxiibyaal, qaybtani kaasuska oo ah nominative acoustive dativeka ah intan ay kusoo gudbeynaa marka ugu horeyso. Haddii intan wax su'aal ka qabtid ama wax fahmi weysay ama qalad ku aragtid,
مر الباقي لسه حريك ارتاح دي فيديو كان اوح معنا كوك يعني لاكسر انت كل كان كل كحس بدن كل من دون وقليجة في امان الله.